marasabka gobolka sanaagi iyo maayirka degmada ceerigabo iyo waliba isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ee gobolka sanaag ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha iyo waliba xafiiska ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ay ku yeelan doonto gobolka sanaag waxaana ugu horeyn ba dhagax dhigaasi ka hadlay marasabka gobolka sanaag maxamed axmed cali timbaro iyo maayirka degmada ceerigabo ismaaciil xaaji nuur saaka وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول مايو أن أنا أقول لك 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 أن أنا meeshu waa shacabeeriya hawla guud iyo wasaar iyo bara saabka xukuma anaga bixinay cidii muraad kale kalee iyada cadeysan doonta biliska hadduu dhul baahan yahay xiriyo dhul waa loo hayaa si laakiin ma aha maalin ba hay'ad dawladda in hay'ad dawladda ku meel ku qabsato wada shaqeyn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo in dawladda loo wada shaqeeyo wixii soo kordhay gobolka in la wada shaqeeyo si laakiin maalin ba hadaan nahano halkana aan ag taagnaa iyo waan ag fadhiyay إنا ورسنا عوانا بري حيل ملتري هاي سرت تادر كور كوساكو صاعين مايو سو لوكا شقينا لقرن مايو أمريكا هتان لك لقادن إنا ميشن لو دو مايو عيد أمريكا دي دو يسكت فيسا سعد بان دي كوشي يجي يعني قف كي أمريكا يجي جديدة أنا مدحوينا كوكيلة أرنت سكذا يرحل كاينا مدحوين يكلا هلا سنة بليس وحماش قبط معها عيد أنا أمريكا قادن إني وأنا جاي أمريكا قادن إني meesha aan baad ka bar saab noqonay ama aan ka bar saab noqonay maanta halkan wax loo yimi wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xafiisyadeedii laga dhiso annaguna waanu siinay dhul ahaan gabarnarkuna wuu nagula mid insha allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican ay nooku dhisanto adigana waxaan ka rajaynaynaa dhismo wanaagsan oo waxtara u tayo leh sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka sanaag iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda ku guuleysatay dhismaha wasaaraddaasi waxaan maanta u joognaa dhagaxdhigii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka sanaag iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan intii nagala shaqeysay jisaa kala kheyr baan leeyahay shirkadii cagaara oo ku guuleysatayna waxaan isugu nimi wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta inaan la dhex dhigo ayna fuliso shirkadda cagaara construction company anigoo engineerkeedii hawshan aan si fiican u fulino Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceergabo.